way bisho tahay 22 Oktoobar la soo booqday wafdi ballaaran oo hoggaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyadoo ay la socdaan gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo maaragtay meerka magaalada degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyadoo markaa uu noo faahfaahin doono qastiga iyo ujeedada ay u yimaadeen wafdiga ballaaran oo hoggaaminaya gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka ee ka yimid wasaaradda qaranka waxaan ku soo dhawayn doonaa mudane jeeka oo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee tan sare waxaan aad ugu mahadnaqaynaa ama si weyn u soo dhawaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare oo ah markii ugu horeysay ka waxbarasho ahaan maadaama ku cusub yahay waxbarashada noogu yimaada ama nagu soo booqdo gobolka awdal waxaan ku leenahay ku soo dhawow agaasime waa gobolkaagii xagga waxbarasho ahaana oo gobolka insha allah soomaaliland la yiraahdo waa gobolka waxbarashada waxaan rajaynayaa inuu insha allah noqdo gobolku gobol xagga waxbarashada aad kaagala shaqeeya anoo ah gudoonkii waxbarashada waxaan leeyahay diyaar baanu nahay wax kasta oo xagga wasaaradda waxbarashada ee waxqabadkeega inaan kaagala shaqeyno waxaan kaloo mahadnaqayaa agaasimaha maamulka lacagta oo ah intaan halka ku cusubaydna maanta taa markay timaado iyo inay raxmo ah agaasimaha waaxda iyo kan aad baan uga mahadnaqayaa wuxuu hawsheenin maanta daarantahay nagu soo booqdeen ee wabtiga culus ee Hargeysa nagu yimiday tahay inay soo indhaindheeyaan maamul daadejinta waxbarashada aynu ka wada shaqeyno dowladaha hoose iyo ka waxbarasho ahaan waxyaabihi noo qabsoomay waxaanu wada qabanno iyo waxay daarantahay si insha allah si guud u taabto waxa ka wada shaqeynta dowladaha hoose iyo waxbarashadu waa mid aad u wanaagsan oo sideeda u socota waxaana rajaynayaa insha allah saasi ka wanaagsan in hawshaasi u sii socoto waana arkaysan iskuulka la joognaa iskuulka Sheekh Axmed Salaan oo ka tirsan dugsiyada ama primary-ga oo kamid ah oo ah dugsiga ugu tirada badan lama kaadhaado magaalada gudaheeda dugsiga ugu ardayda badan la yahay anad u muuqato say wax dhigashada tahay marka waxaan anuu odhan lahaa ku soo dhawaada magaaladii kulay iyo waxbarashadiiba heer wanaagsan bay marayaan waxaana jecelnahay inaan la isla ogaado xagga maamul daadejinta dowladda hoosana ay aqoonsadaan inay tahay qayb ka mid ah waxbarashada waxyaabihi loo igmaday annaguna aanu diyaar u nahay inay wixii tala iyo tusaale nooga baahdaan inaannu la qabanayno waxaan imika ku soo dhaweynaa inuu ka kelmadiisa siiyo duqa magaalada si ugu soo dhaweeyo agaasimaha guud tiimka waxbarashadaba waxaad ku soo dhawaataan degmadii Boorama oo ah hoygii aqoonta ama iftiinka Soomaaliland maanta meesha uu ka bilaabmay aqoon ahaan ay tahay run ahaantii halkan waxaan maanta joognaa oo waajibna saaran waa hawshii maamul daadejinta waxbarashada waa mid waajiba inaan gudanno ka dowladahaas ahaan ka gula deegaan ahaan diyaar ayaan u nahay inaan hawsha qabanno waayo waa baahiyahadkii aasaasiga ahaa ee lafdhabarta u ahaa ummada inay korto aqoonteeda iyo waxqabadkeeduba meesha wax ka dhaqaan waa waxbarasho haddii waxbarasho la waayena ummadaasi mugdi ayay galaysaa arrintaasina mas-uuliyadda ugu weynan saaran weeyaan diyaar baanan u nahay agaasime inaan hawsha wasaaradda la qabanno run ahaantii waxqabadkayga ugu horreeyana waa kaa muuqda istashigaan ku sarameynay iskuulka Maxamed Axmed Salaan oo fasalada ayaan ku kordhinay waxa ay wax ka badan inaan qabanana diyaar ayaan u nahay run ahaantii haddii ilaahay idhaahdo sanadkanna intii awal ugu jiraysay waxbarashada inaan labanlaabno ayaan rajaynaynaa wasalaamu calaykum waxaanu u soconnaa annagoo ah wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada inaanu waxaan ku dhahdaa iska wareysano oo iska aragno dowladda hoose ama golaha deegaanka Boorame oo hoggaaminaya duqa magaalada Boorame maamul daadejinta dugsiyada aasaasiga ee waxbarashada inaanu iska aragno taasoo runtii la doonayo in dowladaha hoose ama golayaasha deegaanku ay la wareegaan oo ay la jecladooda iyo maxaan ku dhahaa ka warhayntooda iyo hadday noqoto dhismaha hadday noqoto kuraasida iyo miisaanta hadday noqoto haddii matalino kale ilaahay naguma keene ay wax soo gaadhaan roobabka iyo duufaanada inay iskuulladii ay hantaan oo la wareegaan oo wasaaradda waxbarashaduna iyaduna xaggii tababarka macalimiinta iyo manhajka iyo dhinaca ay xoogga saarto oo hawshiisaa loo qaybsado runtiina aynu ku noqono maamul wanaagii hore ee naga baabahay saas bay ahaan jirtay waa nidaamkii hore dowladihii ugu dambeeyey maamul fiican inoogu dambeeyey siday ahaan jirtay weeyaano dowladaha hoose ayaa hadii jir mas-uulka ahaan jiray wasaaradda waxbarashada ee u qaabilsanaa marka la eego xagga maaragtay
قلبين تا يو اسمها يكور هين تبوقع في السنة تكسير أساسي يعني بركت تسوى ما بدأت تجيتي وأنا كجو عن تهاي وزارة وحبر شذا هنا ما بدأت تجيتي كرش قيسو دولة حوس طلبنا حبيا يعني هل كان يدنا كشيء جاي كسيج بجبينيا وأن صار عقني بحنا كل هذا مقالوين كبربراء يو برعاء يو وحنا صار عقني ما يردوا دي فنتي وحنا صلا قرنا هنا هم يدك هواد أي بحنا كل هذا ليهين وحبر شذا عيلة وحبر شذا أساسي عيلة عيلة oo runtii waxaan waliba is dhacsiinay in wadooyinkii imika de intii la dhisi karay la dhisay oo magaalooyinkii hadeen qoto berbera hadeen qoto boorama hadeen burcan qoto imika wadooyinkii magaalooyinka gudahooda intii la dhisi karay waa la dhisay intii la dhisi karay waa la fuliyay meel fiican bay maraysa imika waxaan isla gar waaqsanay maayaradii oo dhan oo ugu dambeeyay maayarka goorim inay tahay xilligi loo soo jeesan lahaa dugsiyada aasaasiga ah ama primary ah ee waxbarashada in la geliyo dhaqaalaha sida ay isagu ku dhawaaqeen aad iyo aad buu u mahadsan yahay waxa ku tusinaysa sida ay ugu go'an tahay waxa ku tusinaysa bisaylka iyo maxaa ku raasida uu u dareensan yahay maayarka magaalada Boorama ahmiyadda leedahay waxbarashada runtii aanu waan taasan kala shaqeynayna macallimiinta tababarkooda manhajka iyo buugaagta inaan mar walba aanu diyaar la noqono iyo wixii kale inoo baahdaan insha Allah ta'ala waxbarashada u xil saarayna waa taa aasaasiga weeye ta sare iyada shaqo badan oo caynkaas kuma laha runtii laakiin waa taa aasaasiga intaasan ku soo gogeynayo salaam